maanta halkan waxaanu ku haynaa ololaanu ku qaadnay geedka la yiraahdo Garanwaaga geedkaas oo degmada dhibaato badan ku haya bil ahaan caafimaad ahaan intaba dhibaato ayuu ku haya ururkan badbaado oo baryahanba ku hawlanaa gubista Garanwaaga iyo dabargoynta iyo ka shaqaynta nadaafadda marka ururada kale waxaan ugu baahanayaa inay ka soo qayb galaan dhulkan laga shaqeynayo waa dhul dad leeyahay meel taaka aan qof bilaadan lahayn ma jirto dadka waa in lagu ganaaxaa inuu baloorkiisa ka gooyo Garanwaaga maanta halkan waxaanu ku haynaa ololaanu ku qaadnay geedka la yiraahdo Garanwaaga geedkaas oo degmada dhibaato badan ku haya bil ahaan caafimaad ahaan intaba dhibaato ayuu ku haya iyo wadooyinkii xurayba waxa weeyaan waddanka imika waxa ka jira bahal xumad la yiraahdo xumada geedkan Garanwaaga la yiraahdo waa ka kow imika halkan aan banaynayna arrintii hooyadii iyo dhallaanka saxlay dibadeeda weeyaan waxaan u banaynayna dee waxa weeyaan kaneecada imika xumada dhalisaa waa geedkay ka dhalato oo lala iska u qabsaamaan ku haynaa ururka badbaadada hawsha fulinaya waxaanu dhammaan ugu baaqanaa dadweynaha degmada Salaxley waa bahasha xumada geedkaas aabbo oo sababo caafimaad darrada ka koowahay geedka qof walba geedka gurigaaga ku daba yaala ka go wadooyinkii anaga banaynayna iyo tegooyinka imika cid laba aan greenhayn baladaba guriga lagu nooliyo geedka ka hor yaala iyagu waxaan faranaa dadweynuhu inay iska gooyaan waxa kale oo aan baaq u dirinaa dhammaan dadweynaha Salaxley in wasaaradda caafimaadka in wasaaradda dhirta iyo daaqa xanaanada xoolaha hawshaas waa hawl baaxad leh annaga isku xilqaamnay waxaan u baahanay dee qalab lagaga shaqeeyo geedkan waa geed xitaa marka la taabtay allergy buu leeyahay qofku cuncunayaa qalabkii laga xidhinayo waan u baahanay kii lagu garaacayo waan u baahanay dhibaatada kale leeyahay waxa weeyaan halkaas oo geedkan goynaba waxa yaala dee isku rogo xashiish ayaa guntiisa taala waa caqabadee kaloo yanan haysata oo u baahanayna dee ololaha inay ka qayb qaadato marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka badbaado oo ka mid ka nahay hawsha iskeedu fulisay dhalinyarta Salaxley ee degmada Salaxley weeyaan iyaga hawsha isku abaabulay waa kuwa ninas wixii ma shaqo tago halkan uu soo shaqo tagaa isagoo furu dhiigayana uu ka tagaa dhammaan waxaanu dadka deegaanka ganacsatada iyo hay'adaha ku shaqo leh hawshanba inay deegaanka taakuleen la soo gaaraan iyo wixii qalb hayaan baan ugu baaqayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi waxaan baaq u dirayaa anagu dadweynaha degmada reer Salaxley waxaan leeyahay sida waa arkaysaan tabarucaadka lagu shaqeynayo dhalinyaradaas iyo soo xilqaantay markaa rag iyo dumarba ka soo kaca oo guryihiin iyo jagooyinkiin ugu haystaa tabarucaad lagaga shaqeynayaa tabarucaadka ka soo qayb gala baan leenahay kolley dawladda hoosena waxaan leeyahay maayirka iyo dawladda iyo golaha deegaankana war dhulkan laga shaqeynayo waa dhul dad leeyahay meel taaka aan qof bilaadan lahayn ma jirto dadka waa in lagu ganaaxaa inuu baloorkiisa ka gooyo Garanwaaga haddii kale waa in loo aqoonsadaa dhul dan guud oo la bixin doono inta laga gooyo Garanwaaga waa in ku qasbaan golaha deegaanku dadka qof kastaaba hadduu baloorkiisa ka jaro qof kastaaba daaradiisa ka gooyo beri hore u dhammaan la maanta kanacanayna ma haysateen xumadinayna ma haysateen marka taas ma anagu aad ugu boorinayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan u mahadnaqaynaa ururkan oo ka qayb qaadanayay baryahanba ilaa muddo imika laga joogo 3 wiiga ka qayb qaadanayay shaqada si joogto ah uga qayb qaadanayay oo gelin dambe iyo gelin horeba ka qayb qaadanayay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan kaloo baaq u dirayaa ururada bulshada ee ka jira degmada Salaxley inay ku soo biiraan shaqadan baaxad leh ee ka socota degmada Salaxley oo garab istaag u muujiyaan ururkan badbaado oo baryahanba ku hawlanaa gubista Garanwaaga iyo dabargoynta iyo ka shaqaynta nadaafadda marka ururada kale waxaan ugu baahanayaa inay ka soo qayb galaan ururkan oo garab istaag u muujiyaan mid kale waxaan digniin u dirayaa dadka dhul kale een hadii imika hal baro looga baahdo aan laga helay inay dhulkooda loo nadiifiyay ee Garanwaagii looga jaray ee tabarucaadka looga shaqeeyay iyagoo lacagna laga doonay waxbana laga doonahayn dhulkoodii saa looga shaqeeyay qof kasta waxaan uga digayaa inuu baloorkiisa ka ilaashado oo ka loo baneeyay qofkii lagu arko maanta kuwa la nadiifiyay hadii lagu arko maanta Garanwaag ka baxay go'aan baa laga gaari doonaa go'aan baana laga soo saari doonaa golaha deegaanka sharci dejintaana go'aan ka soo saari doona jaga kasto ay baneeyeen ururka badbaadada ee badbaado jaga kasto ay baneeyeen ma haday ku arkaan Garanwaag dambe golaha deegaanka ka soo saari doona sharci waana la xisaabtami doona waxaana lagu xayxin noqon doontaa arrin halka lagu ilaabin arrin lagu daba galay noqon doontaa waxa kale oo baaq u diraya hay'adaha dabargoynta caalamiga iyo ka shaqeeya ururada ka shaqeeya nadaafadda inay ururkan la soo gaaraan iyo ururada degmada Salaxley ka jiraan qalabkii imika wada arkaysi ninka soo gacmihiisu aan dhiigayn ma ilahayn haday noqoto golofsidaadka haday noqoto farageetooyinkii
hadday noqoto mashiinadii lagu jarayay waxaan hay'adaha caalamiga ee waliba silaxay si dhow ula shaqayn jiray muddada dheer baaq u diraya inay la soo gaaraan ururadan dabargoynta garawaaga inay si dhaqso ula soo gaaraan aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa cid kasta oo taakula ka qaatana aad iyo aad baan noqonayaan hadday dawlad noqoto iyo hadday hay'adaha noqotoba